madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo ismadeedu tahay jamhuuriyadda Soomaaliland Xama waa ma 222 ilaa 215 bisha tobnaad 2018 magacaabista xubnaha komishanka maamul wanaaga waxaan u dhignayd wareegtida madaxweynuhu sida tan markan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad markan arkay xeerka komishanka maamul wanaaga xeer lambar 8 2012 markan arkay xeerka gudida qaranka ee xakamaynta AIDS-ka xeer lambar 7 2012 markan arkay xeerka gudida dhawrista tayada xeer lambar 8 2014 markan arkay aqoonta kartida iyo waayo aragnimadooda markan ku qancay inaan hanan karin masuuliyiinta ka dhalatay xilalka markan sameeyay la tashi ballaaran waxaan go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta oo ay xubnaha komishanka maamulaagu u magacaabay masuuliyiinta hoos ku xusan Axmed Jaamac Maxamuud Xubin Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Maxamed Xubin Maxamed Axmed Cawaale Xubin Liibaan Ismaaciil Cabdillaahi Xubin Dayb Xasan Xaaji Cali Xubin in laga bilaabo taariikhda maanta aan komishanka qaranka ee xakamaynta AIDS-ka u magacaabay masuuliyiinta hoos ku xusan Nasir Ayjeex Jaamac Agaasimaha Fulinta Muxyiddiin Yuusuf Ibraahin Agaasimaha Wacgelinta iyo Abaabulka Maxamed Jaamac Saciid Agaasimaha Tababarka iyo Horumarinta Hawlgallada Maxamed Abiib Yuusuf Agaasimaha Daaweynta iyo Daryeelka in laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha gudida hay'adda dhawrista tayada u magacaabo masuuliyiinta hoos ku xusan Faisal Maxamed Saciid Xubin Maxamed Ismaaciil Dhimbiil Suufi Xubin Cali Sheekh Maxamed Aw Cabdi Xubin Xasan Maxamuud Maxamed Bakoosh Xubin in laga bilaabo taariikhda maanta aan gudida tacliinta sare ee qaranka u magacaabo masuuliyiinta hoos ku xusan Xuseen Xaaji Xasan Fuguleed Gudoomiye Maxamed Xasan Sheekh Muumin Gudoomiye ku xigeen Cabdirasaaq Muuse Faarax Xubin Ismaan Jaamac Aadan Xubin Cabdi Ismaaciil Yuusuf Cabdi Duse Xubin Axmed Cali Xirsi Xubin Madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu ku sheegay qoraalkaasi mas'uuliyiinta xilalka hore waxay waxaan uga mahadcelinayaa muddadii qaranku soo shaqeeyeen Allaah mahadle Muuse Biixi Cabdi Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku saxeena warqada qoraalkaasi Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo Star TV Hargeysa